لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحان كسو قدبنا إن عشر كي بغلية طبنات تفسير كقرآن كريم كا عشر كان وحو كب اللابنا يا آيات دا سقاشن يشانات سورة الأنعام عشر كان نيهورة دمات كيسي وحان كسو هدلني إن إلهي بني آدم كو كويري وحاد نوتي مادين أدينكو كلي كلي oo aan xoolo iyo qaraabo iyo awlaad midna aan wadan sidii markii hore aan idin abuurnayna adinkoo ah oo qaawan oo gudneyn oo cagacad wax allaala wixii aan idin siinayna waxa uga soo tagteen gadaalkiino waxa weeye caruurtii iyo hantidii iyo qaraabadiiba waa ka soo tagteen ilaahay wuxuuna yiri wixii shurakada ahaay ood sheega jirteen iyo asnaamtii iyo wixii baadilka ay dhihi jirteen ilaahay waxa la wadaagaan ما أرقنا إلى هيله هاي أن وحنا جو أي حرير كي دين دحيي وأنا إن كلو من مركا دتك إلى هاي غير كيس وحلا ودا جينا يا أو قال ده أو أصنام تعبد يا هاي إن إنسان مالك قيامه وحسكو فائدة إن إلى هاي الناس عدي إلى هاي وح الناس عدينا يا ولي الدل الذي تسينا يسي وحدانية ديسا يكلنمة كيسا يشريتان كيسا gaarhan adilladii kowniga ahaa ee khalqigiisa ku saabsanaa ilaahay wuxuu leeyahay innallaha ilaahay faaliqul habbi habbadii raashinka ahayd kan dhambalay weeye wanna waa laftiina asagaa dhambalay yukhriju alla wuu soo saaraa alxaya kii noolaa min almayiti mid dhintuu ka soo saaraa wa mukhriju almayiti kii dhintay mid soo saaraya weeye min alxayi kii noolaa ka soo saaraya ذلكم أدينك كين ناسا الله إلهي فأنا حجابا تؤفكون الذين لحنيا إلهي وحولي هاي الله واكيد دمبلاي ومرتا مراها الراشين كامركي اللا أبورو دولك اللا جليو عدد كلا الدلا عيسا إيه جيدها كسو دحسار تا جيدهنا مركاس أي مراك كلا إيو عوس إيو دوغ إيو وحكاس تا أي دالان دوغ إيو داغ باي دالان إلهي بمرتاس دلا عيي لفتينا sida laftimiraadkii wixii la midana markii la abuuro cidda dilaacisay laftaas xoogga badan oo aragtay cidda inta jilcisay dilaacisay ee geedka weyn ood aragteen ka soo saaray ee hadhow harka yeelanaya qoryaha yeelanaya miraha yeelanaya alla weeye marka xabbigu waa wixii aan laf lahayn oo dhan wixii laf lah oo dhanna wana waa isla soo gelayaan ilaahay baa dilaaciyey ilaahay baa saas ka dhigay awooddiisay tusinaysaa sidoo kale kii noolaaya ilaahay soo saaro mid dhintuu ka soo saaro waxa weeye dadkii iyo xoolihiiba wixii noolaayo dhan waxay ka yimaadeen marka hore wax dhinto macnaha biyihii manida ahaa iyo ukuntii iyo waxyaalahaasay ka yimaadeen aan noolayn mid dhintayna waxaa laga soo saaraa mid aan noolayno mid dhintana waxaa laga soo saaraa mid noolo ukuntan iyo maniduba waa wax aan noolayn waxay ka yimaadaan marka hore wax nool oo dadkii iyo xoolihii ka soo baxayaan waxaa kale lagu fasiraa wax nool ayaa alla soo saaro wax dhintuu ka soo saaro waxa nool muslimkii qofkii ahaa inuu gaal ka dhasha dhici karto gaal uu dhalay oo gaalkii waxa noolayn weeye iimaankiisii markii la eega qalbigiisa dhanka kalena kii noolaa laftigiisu inuu meyd dhalaa dhici karto muslimkii inuu qof gaala dhalo oo yacni gaalkii wax dhintuu la mid yahay saasna waa dhici kartaa ilaahay leeyahay إلهي وحو لي إن الله إلهي فالق الحب حبدا كان دمبلاوي أما دلاعية والنواء اللفتي سيدا اللفتة تمرتا يوحي كلا اللف لبا مركا يبحا يانا الولك اللي ودوغو عدا انتا كلا دلاعي سجيت كسو سارتا اللوي يخرجو الله وحو سو سارا الحي كي نولا وحوله إي حيوان كي أه من الميت كي دنتا يكسو سارا هو وكنتي أما مرتبيه من دهاء ama dhanka kale kan nool waa muslimkii kan dhintana waa gaalkii wa mukhrijul mayiti kii dhintayna allah soo saara weeye min alxayi kii noolaa ka soo saara
oo waxa weeye aan cid dhimatay oo macnaa wixii dhintay oo manidii iyo ukuntii la soo saaraya wax noola laga soo saaraya ho xoolihii iyo xayawaankii ama kii dhintaa la soo saaray ho gaalkiiya mid noola laga soo saaraya ho qofkiin muslimka ahaa daalikum idinka kiinaas oo mirahana dilaacinaya waxna soo saarayaahi allaahu alla wey kiinaas laydiin soo sheegay oo mirihiina kala dilaacinaya waxna waxa kale ka soo saaraya ayaa allah ee faannaa sideebaa tu'fakuuna laydiin leexinaya ama xaggee laydiin wadoo laydiin leexinaya xaggee xaqiiqadii iyo xaqii uga leexateen wadadee u socotaan waaba kan allee xaq ahaa maxayta waxa aad caabudaysaan ilaahay keyrkiisa oo aan waxna soo saari karin waxna dilaaci karin waxna abuuri karin faaliqu lisbaaxi subaxdii allaha dhambala weeye faaliqu subxi macnaha waa berigii ilaahay baa dilaacyo waagu waa ka soo baxayo bud soo leh ilaahay baa soo saaray faaliqu lisbaaxi faaliqu subxi subaxa allaha dilaaciyo weye macnaha waaga beriyesiiyey wajacala alleyla habeenkiina alla wuxuu ka dhigay sakanan xasil xasinu alla ka dhigay habeenkii habeenkiina xasila alla ka dhigay macnaha meel lagu xasilo iyo waqti la xasilo alxamdulilah wajacala alla wuxuu ka dhigay alleyla habeenkii sakanan waqti la xasilo ama sakanan meel lagu xasilo yacni habeenkii waa waqtigii aad degi laheed oo daalkii iyo shaqadii aad ka nasa laheed ilaahay saasuu ka dhigo wuxuu noogu talagalay inaan maalinkiina shaqaysanno habeenkiina aan nasanno habeenkii daalkii maalinkii inta la halmaamo marka maalinka dambe iyadoo la fiican yahay la shaqo tago wajacala alla wuxuu ka dhigay alleyla habeenkii sakanan waqti la xasilo ama meel lagu xasilo oo qofkii maalinkii o dhan marka uu soo shaqaysto oo daalkii iyo tacabkii iyo wixii oo dhan uu iskaga gooyo ayuu alla ka dhigay habeenkii maalinkiina wuxuu ka dhigay waqti macaasho lasoo xamaasho washamsa qoraxdii iyo walqamara bishiina waxaa alla ka dhigay xusbaanan xisaabo qoraxda iyo bisha waxbaa lagu xisaabsadaa bishii 12 biloodoo sanadkii ku jiro mid kasta waxa lagu xisaabsadaa xajkii ha ahaato ramadaankii ha ahaato cibaadaadkii kale ha ahaato qoraxdiina sanadkii oo dhana wax lagu xisaabsadaa marka labadaba ilaahay subxaana wa tacaala waa wax wax lagu xisaabsadu ka dhigay washamsa qoraxdiina alla wuxuu ka dhigay iyo walqamara dayixii xusbaanan xisaab ayuu alla ka dhigay wax wax lagu xisaabsada labadaba awoodda ilaahay bay toosinaysaa waxaas oo dhan mira dilaacintaas iyo waxaas isdhalaya iyo habeenkii xasil ka dhiga iyo qoraxdii bishii sidaa nooga dhiga iyo awoodda ilaahay ayay toosinaysaa waxyaalaha kaloo lala wadaajinayaahi wax ay qabteenba ma jirto daalika kaas oo habeenkii maaragtay waa beri waagiyo la beriyesiiyo iyo habeenkii xasil laga dhigo qoraxdii bishii oo maaragtay xisaab laga dhigo iyo wixii kasii horeeyaba taqdiiru lcasiizi allihi arrimihiisa u adkaa maamulkiisa weeye maamuliddiisa qorshayntiisa qadariddiisa weeye allah saas ka dhigay qorshe alla uu sameeyey weeye allihi alcaliima ogaa makhluuqiisa xaaladahooda allihi la socday oo sidaa uga dhigay wa huwa alle alladii waa allihii jacala sameeyey lakum adinka annujuuma xidigaha idiin sameeyey alla waa allaha xidigahan idiin abuuray litahtaduu si aad ugu hanuuntaan bihaa xidigihii fii dulumaati albari dhulkii mugdiyaalkiisii iyo walbaxri baddi mugdiyaalkeediiba oo ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xidigahan unoo sameeyey xidigaha marka dadka safra ah weliba gaar ahaan waqtigii hore ee aan waxyaalo calaamaad gooni aan la haysan dadku habeenkii iyo waxaasoo dhan xidigaha ayay ku safri jireenoo ku aqoonsan jireenoo masalan baxaagii qibladii jirtay ku aqoonsanayeen hadday safrayaan xidig hebel masalan ururtu meeshay kasoo dhalato
لحوه ماشي كسور دشان حدقة حس ماشي ككل يمدان جهوين كنا المركز سفر يحد هل كاس دي حد قومي كاجا آد سمو ماشي صد أصعطة يعني ضدك حدقة حس أي كهانون يشرينه وبالنجم هم يهتدون إلى وكرله مركا وحوي مركي أي مقدقي كسور دام بدي يبرق مال كستان نقطه حدقه علامات كدقانا يعني فكاسة قرانا يعني شهادة يسقطا وهو ألا الذي وأليه جعل يالي لكم أدينك أن نجوم حدقه إدين يالو حدقه إدين سمي لته تدو سي أوه نونتان بها حدقه في ظلمات البر نولك مقديال كيسي يو البحر بد مقديال كديبا لابد أصبا مقديا داس مركا كوشر تاون هبين كيو نولك سعطاني بد يو هاد السيدة دبا آن مارك تاي مركز تبا علامات كمو غان انتبا حدقها ستكو هنون يسانو معناها aku garanaysan meesha uu soconaysan ilaahay leh qad fasalna waan kala dhigdhignay al aayati aayadihi li qawmin dad ayaa u kala dhigdhignay oo u kala cadeynay qoomkaas oo yaaq lamoona wax og dadka wax fahmaya oo wax garanaya oo aqoonta leh ayaa aayadahan oo dhan u kala cadeynaa ilaahay leh ayaga ku hanuunaya maxay la kuligood way wax ku hanuunaya wa huwa alla alladhi wa allahi ansha'akum idin aburay من نفس النف إذن كابوري نفتها سوى واحدة كليها هل نف الله إن كابوروي الله هل نف إذن كسمي والنبي آدم كمخلوق أساركيس بليانسكا وحي تقوي وفرها بنانا كسي هريان وحاسو دان هل نف الله كابور إلهي سبحانه وتعالى كابور جل جلاله الله أكبر فمستقر ميل لغو سبناده إيو مستودع ميل وح لغو كايديو aya lakum adinkaydi ahad marka ilaahay wuxuu leeyahay hal naf oo ilaahay ka abuur oo nabi aadam ka badina waxaad leedihiin meel wax lagu sugnado waa raximki hooyo oo ilmihi markii ay baxaan aabe dhawarkiis ka soo baxaan biyihi labadii biyo ki hooyo iyo ki aababa raximka ku kulmay halkaas ay ku sugnanayaan illa qofku uu weynaado qof caadi uu noqdo na qof caadi ila inta noqdo u dhasho مستودع ماشاس وحلو كيدينا ودبرك ابوه وحوي منيديا كو كيدسان بمرك هوره ها مرك الهي وحوله فمستقر ميل لو سغنادو ايا ايدي اهاداي او رحمكي هويا ايو مستودع ميل وحلو كيديو او وحوي دبركي منيدو اي كو جيرت لبداس با والديين هلكاسا مركا كو كيدسميسان الا اد غرتان وقتي الله اوو تلا غلا اني كسوبخان إلهي وحول قد فصلنا وان كلا دغدغني الآيات آياته لقوم ضد أي او كلا دغدغني قوم كاسو يفقهون وحفهمي آياتها مركا كوران كاسو شيكيناي كوان او اهل نف ان لك ابو راي ان او ميل رحم كان كو سغناناي دبركي وخي مركا ورمنيدي كو كيتن هيمبا عدة شرحات داس لسينايا وأود داس إلهي لطوصيو لو شيغاياي وادتك وحفهمي كواسا كو انتفاع صدا آيادهان آيادهاس إلهي كونيغا كو كالادو حبكم انتفاع صنايا وهو ألا الذي وأليه أنزل سودجي من السماء السماء دا حقيد ما أنبيك سودجي وألا روبك كانو بيها نو سودجي فأخرجنا وانسو سارنو يرى ألا به بيه نبات كل شيء شيء كستا نبات كيس معناها وحي سردشة يعني كل شيء ينبط شيء كستا أرد شبا بيها سام كوسار نوع كستو جديه وحيلها دلنا يود أركيسيد بيه يام كوسار نال عليه نبات كل شيء وح كستا نبات كودي معناها وحودي دلنا يي دلت كودي أيام بيها كوسار فأخرجنا وانصبحنا منه النبات كي مركز وحان كسو سارناي خضيرا مد عقارا عقار ايان كسو سار نخرج وانا كسو بحننا منه عقار كي حقي زكي عقار كاها حبا مر ايان كسو بحننا حب قاسو متراكبا اسي سار سارا مر اسي سار سارا ومن النخل جيد كي تمر كي حقي سنة من طلعها تمرتي في الديد حقي هذا وحاك أهاضي قنوان رعب تاسو الدانية اسو لولو
وجناتن بيرنا وان سو سارنا الهي له بيرنا وا سو سارنا بيرها سو من اعناب عنب يال والزيتون يا زيتون كيه والرمان يا رمان كيه مشتبها حال يكي اسشبه علين تود اي اسو اكتهي وغير متشابه اي ايضو اوسن اسو اكين مرهود انظروا فيريا الى ثمره كيدهان مرهود فيريا وحوي سيدي او اجين مركو ربي لوغا اذا اثمر مركو مربحين ايو وينعه بلوغي سنة فيريا بسيلكي سنة فيريا وينعه بسيلكي سنة فيريا إن في ذلكم أدينك كي الناس لحد وحا هذا لحديث لآيات آيضو أي أهادي لقوم من ضد أينا أهادي يؤمنون إلهي خمينا يؤمنون إلهي أوديه سا أي الناس الشيغية كاسو إلهي وحوليه الله وعليه بيها سمادة كسود دجي بيها سمركي أسود دجينا وحكاست أرلوك كسود دشابة بيها كسود دلنا نبات كاس مرك او سو دشاي عقار ايان كاسو بحن عقار كينا وحان كدالناي ميرو اس سار سار ها ميرو متراكي مهو سيدا سابول كي ان سيدا او عنب كي لامها اوغو ررن يهي ان ماركتاي ميرو سا اسو سار سار تيمرتي وحان كاسو بحن سيدو كلي في ديدي لامن او رعب اه او اسكو دو دو يعني ميرهي وا كو تيمرتو وا اسكو دو دو يي ماشي كبحان بيرانا واسو سارنو إلهي لي عنبة يا زيتونة زيتونكو ما هان كان او حد زيتونك عادي او نقانو او ميتك سليد دان لغا سو سمي او اللي بدل اي راه ان رومان كان او اللي غانا رومان واسو سارناي ايادو علين تود او اسو اجيهين ان لكن مروهو دو ايس اسو اكين مروهو دو ايس اسو اكين اما ايوغو كور اسكاقا اك لكن ندن كودو او سن اسكو اكين إلهي وحي وليه فيريا مرحاس مركي بحيان بلوغ هوري نوع اي او اجيهين سي او تيلع سيهين سيد او يريريهين قابك ايهين ايه انان لعوني كريم قراريهين مركي بسلادان فيريا مدى بدا اي كلايالان ايان مد قدود نغضا ايو مد مدو نغضا ايو مد عقار خباغ نغضا ايو مد چالا نغضا ايو مد دانان نغضا ايو مد معان نغضا ايو دانان كالي وحاسو نمو اقود إلهي ayada ayaa ugu sugan dadka muuminiinta ilaahay ilaahay oo ayaga ayadahaas ku intifaacsanaya wuu waa alladhi wa allahi anzala sawdaji min as-samaa'i samada xageeda ma anbiya ka soo daji roob ka soo daji fa akhrajna wa soo saarna bihi biha soo aan ku soo saarnay nabata kulli shay'in shay kasta wixii sa dhalanaya ha fa akhrajna wa soo bixinay bihi minhu nabatki wixii dhalanaya waxan ka soo saarnay khadiran mid cagaar ah عقار ايان كسو سارن نخرج وحانا كسو بحناي منو عقار كي حقيس حبا مر متراكبا اسي سار سارنو مر اسكو دو سيد سابول كي مر اسكو دو دو يهين اسكو سار سارين ومن النخل التمرتي حق يدانا وحا كا اهادي من طالعها تمرتي فيد ديد وحا كا اهادي معنا او بحا تمرتا قنوان رعب دانية اسو دو دو تمرتينا لان او رعبه عرجون سكوت لو أيا أنك سو صارناها إله إله ها وجنات النصاب حنا وإلى وحليه وحلا سو عطتني نخرج منه حبا متراكبا وجنات بيرنا وانصاب حنا ها من أعناب عنب يالكي عنب كان عند غنا والزيتون زيتون كي وجيت أولي اللي بدل قسمه والرمان الرمان كي رمان كي جيت كلاه مشتبها حاله يهي كي وسوء جهي aan calentoodu ay soo agihiin ama qaabkooda korgeed ay soo agihiin wa gaar mutashabihin iyo ayadoo ay uusan isu akeen mirohoodu ama dhadhankoodu uusan isu akeen unzuru firi ila thamarihi geedahaas mirohooda firi madkuurkaas mirihiisa firi ida athmara marka uu miro bixinayo qaabka ay ku sugan yihiin yar yaraanta argunta iyo ayaga dhan cagaar iska yihiin jilicsan qaabkaas ay ku sugan yihiin وينعي بصيل كيس هنا في ريو مركو بسلاده مريهيو مدبا كالر قادنا مدبا مدب قدود مدوي عدان عساني نوالكي إشاق شالا إيو وح مريهي قولة مدبا نوعي أكاني سا مركو بسلاده
haddana dhadhankii kuwa dhanaanay kuwa macaanay kuwa base inna fii dalikum adinka kiinaas dhexdiisa waxa ahaaday la aayaatin aayada ayay ahaaday liqowmin dad ayay u ahaadeen qowmkaasoo yu'minuuna wax rumaynayo iimaan laho kuwaasa aayaadkan ilaahay fahmi kara oo maaragtay ku intifaacsanaya kuwaas ayaa aayadahan lagu wacdinaya wajacaluu waxay yeeleen gaaladii lillaahi ilaahay waxay u yeeleen shurakaa kuwa wax ay sheegteen inay wax la wadaagaan alle aljinna jinniga ayay alla u yeeleen oo jinnigiya ilaahay wax la wadaaga yidhaahdeenoo macnaha waxay leeyihiin jinnigu ilaahay wax la wadaaga suu la wadaaga macnaha jinnigii ayaa amraya inay ilaahay qeyrkiisa caabudaan markaasay amarkooda qaadanayaan cidda ay ahayd inay amarkeeda qaadato yaa weeye meeshii alla amarkiisa ay ka qaadan lahaayeen jinnigii amarkiisay qaadanayaan wajacaluu waxay yeeleen lillaahi ilaahay waxay u yeeleen shurakaa kuwa wax la wadaaga ayay ilaahay u yeeleen aljinna jinniga ayay shurakaa alla uga dhigeen ama wajacaluu lillaahi ilaahay waxay u yeeleen aljinna jinniga waxay uga dhigeen shurakaa shuraka saasna waa la dhihi karaa kuwa wax la wadaaga oo macnaha qaabkay u adeecayaan ayaa laga hadlaya wa khalaqahum isagoo alla abuuray isagoo alla jinniga abuuray ayay makhluuqiisii kala dhigeen kuwa wax la leh allana abuuro ruuxda ka qaadayo dilayo xisaabayo marka makhluuqiisii waxa alla la wadaajinayaan caqli ma leh wakhalaqahum walxaal qad khalaqahum alla uu abuuray bay jinnigan iyo waxaanoo dhanba allaba abuuray marka makhluuqiisa sidee wax loola wadaajiya wakharaquu waa ay abuurteen ama waa dilaaciyeen lahu alla waxay usoo abuurteen oo usoo been abuurteen ama usoo dilaaciyeen baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bigayri cilmin aqoon la-aan ayayna ugu soo sameeyeen ilaahay wiilal u keeneeno waxay yidhaahdeen cuseyr waa ibnullaahi mathalanba cuseyra ilaahay inankiisiiy gaaladii qureyshna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi marka wiilal iyo gabdhay ilaahay u keeneen waxaasoo dhan waa jahl wakharaquu way abuureen lahu alle baniina wiilal ay u abuureen iyo wa banaati macnaha kharaquu waa bilowdeen yacni way sheegteen laga wada ikhtalaquu yacni been abuur wey waa dilaacsadeenoo waxay alla usoo jeexdeen oo usoo samaysteen oo been abuur si ah lahu alle baniina wiilal oo cuseyra wiilkii alla ahi masiixa wiilkii alla ahi wixii lamid ah iyo banaatin gabdho malaa'igtiya ilaahay gabdhihiisa ah bigayri cilmin aqoon la-aan ayayna ugu soo abuurteenoo aqoon la-aana u geysay subxaana ilaahay ayaa nasahan oo ka nasahan in ilmaba uu yeesho iyo sidoo kale shuraka inuu yeesho wa tacaalaa alla waana ka sarreeya oo ka hufan yahay camaa yasifuuna waxa ay ku tilmaamayaano inuu awlaad yeesho iyo in uu shirki uu yeesho cid wax la wadaagta ay jirta iyo waxaasoo dhan alla waa ka hufan yahay jala jalaalu badiicu samaawaati samaawaadka abuurkooda allaa bilaabay waalardi dhulka abuurkiisu alla bilaabay huwa badiicu samaawaati waalard labadaba abuurkooda allaa bilaabay hadda cid waxa weeye abuurtayba waxaanoo dhan samaawaadka iyo wuxuu ku dhex jira iyo dhulka iyo wuxuu ku dhex jira cidda abuurtay miyaa awlaad iyo u baahan baxaas annaa sideeba yakuunu ugu ahaanaya lahu alle waladun caruur walxaal lahu walxaal lam takun lahu alla aysan u ahaanin saaxibatun xaas sidee alla xaas u yeelanaya sidee alla caruur u yeelanaya isagoon xaasba lahayn cidan xaas lahayn ma awlaada yeelataa waa maya alla xaas ma lahayn sababtoo ah horta koo wax u mujaanisaho lamidihi maba jiraanba oo xaas u noqon karaa oo waxa weeye koonkaanba alle abuura weeye inta kalena waa makhluuq intaas waxaa dheer baahi uu xaas u yeesho ama caruur u yeeshona alla ma qabo waxa dhan waa u ka marma isagaa iska leh ayaguna u baahan yihiin annaa yakuunu lahu alla sidee ugu ahaanaya waladun caruur walxaa lam takun lahu alla aysa u ahaanin saaxibatun xaas wa khalaqa oo alla u abuuray kula shayin wax kasta allaha wax kasta abuuray sideebu xaas iyo caruur u yeelanaya waa yaabe hadda cidda wax kasta abuurtay oo cuseyr iyo ciise iyo malaa'igta iyo waxaasoo dhan abuurtay miyaa u baahan in caruur ka dhigto isagaaba abuuraba oo allahoodiya wahuwa alla bikulli shayin wax kasta caliimun alla og weeyo makhluuqu waxa ay samaynayaanoo dhan alla waa la socdaa daalikum adinka kiinaasi allahu alla weeye allahaas cid kasta abuuray
oo tadbiirkiya maamulka aan soo sheegno dhinacyada iskale waa alle rabbukum adinka rabbigiiniya waa alle oo rabbigiiniya laa ilaaha ilaaha kaloo xaq lagu caabudaahina ma jiro ilaa huwa asaga maahan wax allaala wixii ka soo hara beena lagu caabuda khaaliqu kulli shayin wax kastana allihi abuuray way alle alla shay kasta isaga abuuray faacbuduuhu alla caabuda alla caabuda waa allaha xaqaah ee keligiis cibaadada xaq u leh caabuda waxa ka soo haran oo makhluuqiis weye asaga inay caabudaan weye wahuwa alla calaa kulli shayin wax kastana wakiilun asagaa wakiilka ah oo xifdinaya oo ilaalinaya acmaashoodana la socda qof kastana wuxuu geysta ku abaalmarinaya qof kasta cid kasta waxa ay heleen asagaa siiyey ha dhowna cid kasta acmaasha ay samayday cidda ku abaalmarinaysa alla weye laa tudrikuhu ilaahay ma haleesho al absaaru aragyaalkii wahuwa allana yudriku wuxuu haleelaa al absaaru aragyaalkii ilaahay aragyaalku ma haleelaano waxa weeye macaanida lagu fasiray waxa weeye hadda adduunyada ilaahay cid arkaysaa ma jirto dadku ma arki karaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markii la dheelmiyey kaliya arkay sida raajixa ah adduunyada marka cid arkaysa alla ma jirto asaguna waa arkaya cid kasta taasoo mid amaahana qiyaamada markii la gaaro ilaahay aragyaalku ma haleelaanoo macnaha aragyaalku waxa weeye waa hare ma hareereeyaan alle oo alle waa la arkaya muminiintu arkayaan laakiin dhinac kasta inay ka arkayaan maaha laakiin asagu dhinac kastuu kaa arkaya alle meel yaroo kuu qarsoon ma jirto laa tudrikuhu alla ma haleesho al absaaru aragyaalkii oo macnaha ma ixaatayso hadhow maalinka qiyaama marka alla la arkayo min hayri kayfin wan xisaarin alla arkaya iyadoon kayfiyo iyo koobid aysan jirin ayaa la arkaya alle wahuwa allana yudriku labsaara aragyaalka isagaa haleelo macnaha wuu arkayaa wixii araga iyo wax kasta alla arkaya weye wahuwa alle allatiifu waa alla turid badanoo addoommihiisa u turid badan ama allatiifu alla waxyaalaha yaryar og weye yacni wixii yaryaraa qarsoonaa xataa ogyahay alkhabiiru ee xog ogo la socda makhluuqiisa arrintoodoo dhan la socda qad jaa-akum waxaa idiin yimid basaa'iru xujooyin cadcad min rabbikum rabbigiin xaggiisa idinkaga timid xujooyin cadcad ayaa alla xaggiisa idinkaga timid faman absara qofkii arkaa xujooyinkaas ee rumeeya falinafsihi naftiisa ayuu u sugnaadoo iimaankaasi isaga ayuu anfacaya waman camiya qofkii arag beelo xujooyinkaas arki waaya ee beeniya facaleyha naftii korkeedu ahaadoo ciqaabku ayadu kusoo laabanaya wamaa ana aniguna calaykum korkiina korkiina bixafiidin mid xifdiyo ilaalinaya ma ihi dhanabi maxamedow ilaahay weli wuxuu sugayaa isaga waxdaaniyadiisii iyo wujuudkiisii iyo kelinimadkiisii macnaha marka hore waa rabbigiina la yiri ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro isagaa shay kasta abuura ee caabuda wax kastana asaa wakiilka ah haddana aragyaalku ma haleelaana isaga haleelaa la yiri macnaheedu waxa weeye waxyaalahan aa arkaysaan oo sanamyaalkan iyo geedahan iyo waxyaalaha aan qorqoroteen dhagaxdan iyo alla maba ahanba iyo bini aadamkan aa leedihiin allah dhalayba alla ma ahan maxaa yeele alla ma ahan cid la arki karo hortaada taalla dhan kalena xujooyin cadcada alle inkaga yimid xaggiisa qofkii marka xujooyinkaas inta arka rumeeyaahi faa'iidadu naftiisa u noqonaysaa qofkii xujooyinkaas ka arag beelana oo beeniya asaga ayay hadhow dhib ku tahay shallaytada isaa ku dumaynaya nabigana waxaa lagu yiri anigu idinma xifdinayo oo acmaashiina cidda idinku jaasaynaysa ma ihi oo waardiyeynaysa waa ilaahay taas anigu xaqa ayaa idin gaarsiinaya idiin sheegaya qad jaa-akum waxaa idiin yimid basaa'iru xujooyin cadcad ayaa idiin yimid min rabbikum rabbigiin xaggiisa inkaga yimaadeen qur-aankii iyo adilada kowniga oo faraha badan ee naloo soo wada sheegaa timid faman absara qofkii arka basaa'irtaas iyo xujooyinkaas cadcad qofkii arkoo rumeeya falinafsihi naftiisa ayuu u sugnaadoo yacni iimaankaasi isagu anfacaya iimaankaasi isaga ayuu anfacaya wuxuu taraya waman camiya qofkii arag beela oo xujooyinkaas ka arag beelo arki waayo xaq ahaan u arki waayo beeniyaahi facalayha naftii korkeedii ayuu ahaadoo dhibka ka imaanaya iyo cadaabka iyo kufrigaas iyo indhala'aantaas
waxa ka imaanayahay naftiisa korkeeday saaranyahay wama ana aniguna calaykum korkiina ma ihi bixafiidin mid ilaalinaya aniga nabi maxamed ma ihi dheh anigu mid ilaalinayo acmaashiina waardiya lagama saarin ee ilaahay bay u taalaa anigu laakiin dacwada idin gaarsiinaya huleyna calayhi salaatu wasalaam saas ku dhahleer ilaahay wuxuu leeyahay wakadaalika sidaasaan nusarifu u gedgedinayna al aayaati aayadaha oo aayadaha hadba dhinac looga keenaya mar aayaadkii kowniga ahaa mar adiladii ilaahay laftiisa kelinimadkiisii macnaha qiyaamadii wax kasta hadba calaamaadkii aayadii ilaahay dhinac baa laga tusinaya maxaa loo samaynayaa liyactabiruu inay horta ku cibro qaataan kow iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan darasta waad soo baratay macnaha waad soo barato waxaan hadda noo sheegay siduu xaqaana kutubtii horaad ka soo baratay marka macnaha ilaahay wuxuu leeyahay aayadahaas waxaan usoo dejinaynaa inay horta ku cibro qaataan midda kale waxaa ka dhalanaysa ilaahay leeyahay oo ciribtooda ku dambaynayaan ilaa waa ognahay inay yidhaahdaan waaba soo baratayba waxaan kutubtii hore waxaa ka soo baratay weeye maahan wax adiga lagugu soo dejiyey bay leeyihin dhanka kalena ayaga markau ku fidnoobeyna waliyaquuluu darasta si ay u yidhaahdaan waad soo dhigato ciribtooda dambaa saasa oo waxaad soo barato kutubtii hore ka soo baratay leehin ee waxaa la timid oo waxay cusuba maaha dhanka kalena iyo walinubayinahu inaan caddayno qur-aankan iyo kitaabkan liqowmin dad aan u caddayno yaclamuuna wax yaqaano dadka wax fahmaya oo maskaxdoodu furan tahay oo xaqa dhagahoodu u daloolaan dhaga leer u daloolaya dhaga laab u daloola leeri dhagahoodu laabta u daloolaan in aan u caddaynaan doonaynaa ilaahay leh ittabic raac xabiibka maxamedow maa uuxiya waxa la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaaga waxyooda raac qur-aankaas iyo diinkaas raac warkoodaa dhegaysan laa ilaaha ilaah kaleo xaq lagu caabudaahi ma jiro ilaa hu alla maahane alla maahane cid kaleo xaq lagu caabudo ma jiro wixii kasoo haro dhan waa baatil waa acrid ka jeeso canil mushrikiina gaaladana ka jeeso waxyaalaha ay sheeganayaan iyo dicaayaadkooda iyo baatilkooda iyo waxay kugu yeerayaan iska dhaaf intan jihaadka la amrinay ayadaa leedahay walow shaa allaahu ilaahay haddii uu dooni lahaa inaysan gaaloobin maa ashrakuu ilaahay wax lama wadaajiyeen laakiin ilaahay baan doonin ilaahay ma doonin hadda muxuu u dooni waayna lama laho laa yus'alu camaa yafcalu asaga iskalaba koonkaba qofku wuxuu iska leeyahayna suu rabo ugu tasarufi karaa walow shaa allaahu ilaahay hadduu dooni lahaa macnaha inaysa gaaloobin oo wax la wadaajin maa ashrakuu waxba lama ay wadaajiyeen ilaahay wamaa jacalnaaka adigana kaamaana dhiguno ilaahay leeyahay calayhim ayaga korkooda xafiidan mid ilaaliyo acmaashooda mid waardiyeeya kaamaan dhadhigin laakiin xaqa mid gaarsiiya inaa ayaan kaa dhignaa ilaahay leeyahay muballiqaata adigu xafiid ma ihid wamaa anta adiguna ma ihid calayhim korkooda biwakiilin mid ka mas-uula ma ihid oo macnaha acmaashoodii mid uga mas-uulahoo hadhow ku abaal marinaya ma tihid adiga waxaa lagaa rabaa waxa weeye in aad xaqii gaarsiidid oo aada u caddaydid oo tilmaamihii ilaahay aad u sheegtid taas ayaa lagaa rabaa ha laleeyahay intaas ayaan casharkeena ku joojinayna wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh